بسم الله الرحمن الرحيم. وذن الرئيس وزراء مدحوينياشا دولة goboleedyada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug gudoomiyaha baarlamaanka golaha wasiirada ee dowladda federaalka golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ururada bulshada culimada dhalinyarada iyo baahda saxaafadda kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. marka hore allah mahad iskale oo noo suurtageliyey caawa in wixii aan ka shaqaynaynay dhowr casho horeyna ay waaleh u joogeen 15 casho in ku dhow ay noo soo gabagabowday qaybtii hore haddana aan u ballansanahay inaan isu imaano kulan dambe oo soo socda hadduu ilaahay yiraahdo. waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha axmed farqoor iyo howlwadeennadiisa iyo golihiisa wasiirada iyo guud ahaan shacabka iyo magaaladan dadka degan dhuusamareeb sida sharafta leh ee waaltinimada leh ee kalgacaltooyada leh ay noo soo dhaweeyeen intaasoo qof oo marti ah ay guryahooda u fureen oo ay gacmahooda u fureen aad iyo aad runtii uga mahad celinayna. xaqiiqatan muddadii yarta ahayd uu joogay iyo waxa uu qabtay waxa isu dhow maaha. 6 bilood uu joogay runtii wuxuu muujiyey leadership iyo hoggaan wanaagsan oo muujiyey. wuxuu ka bilaabay inuu isku soo leexiyo oo raadiyo dadkii ka fikrad wanaa oo qaar ka mid ah uu annaga naga soo kaxeeyey. taasi waxay muujinaysaa kalsooni inuu isku kalsoon yahay iyo waxa uu rabo inuu u qabto gobolka isagoo aan fiirinaynin kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed. kadib wuxuu xog waran u tegey degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka si uu u soo ogaado xaaladda ay ku jiraan iyo baahidooda. taasi waxay runtii u suurtagelisay muddo 2 bilood ku dhowaada inuu soo ogaado uu dowladda dhexena report u soo diro baahidooda. baahida ay qabaan galmudug baahi aad u badan weyn oo u baahan wax alla wixii karaankeenna ah inaan gacan ka siino dhan walbaba hadday tahay horumarin hadday tahay iyo dhinac walba aan ka kabno. waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda inay ku siiso muhiimad gaar ah ayna raadiso si kasta ay galmudug u caawin karto. kulankani wuxuu daba socday kulamo hore oo naga baaqday oo dhowr jeer intaan ballannay ay suurtoobi weyday sababo jiro dartood. mar kale waa u mahad celinayaa inuu dusha saartay isagoo muddo yar jooga inuu qaato mas-uuliyaddaas xoog leh isagoo dhaqaale iyo organisation dhammaystiran ba aan lahayn. alxamdulilah hadda waxaan aragnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaan shacabka reer galmudug inay u diyaarsan yihiin inay u istaagaan dib u dhiska gobolka. annaguna waa naga ballan wax alla wixii karaankeenna ah waa idinla garab taaganna. maanta ama caawa waa maalin taariikhi ah oo aan halkan isugu nimid inaan ka wada hadalno
go-aan maaha inaan isdhegaysano kala ra'yi duwanaanshaheena aan isu qaadano aan isu tanaasulno oo aan uga hadalno masiirka dalka aan uga hadalno iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka carruurteena aan uga hadalno waxaan rabaa inaan waxyar ka yidhaahdo muhiimadda aan halkan isugu nimid waa la taataabtay waxaa laga hadlay shakhsiyaad ama dad raba in ay doorashada ku soo noqdaan ama baqdin ka qaba intaas waa ka weynta shakhsi iyo rabitaankiisa way ka weynta anugu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin waxaa ka horreeyey doorasho labada waa ogeyn culays badan yaa saarnaa dadkuna waxay qabeen walaaho wareer qaarna waa waanaayeenba say ugu soo noqon lahaayeen sababta wax kale ma aha nidaamka lagu soo noqonayo yaan la garanayn waa lagu qanacsanaa 2016 nidaamkii lagu yimid maxaa yeelay nidaam hore loo yaqaano ma ahayn waxay ahayd nidaam lagu heshiiyey oo wada ogol ahayd wixii ka dambeeyey waxaa lagu ballamay inaanan qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyo oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dadbanaa sida dastuurka uu qabo oo ah doorasho toos ah ama qof iyo coda dad badan yaa waxay qabaan inaan runtii aan ka gaabinin oo aanan waxba ka qaban oo sanadkii hadda ugu dambeeyey 2020ga aan soo baraarugnin oo maalin walba idaacadaha u sheega shacabkana ugu celceliya xaqiiqatan hawshaa hadda aan u fadhinno waxaan soo bilownay markii la doortay maxaa yeelay waxyaabihii la ii siiyey mandateska yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod afar bilood markaan joognay yaa waxaan samaynay guddi oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku midoobeen dowladahu xubnaha ka ah waxay soo dirsadeen dadkoodii ugu fiicnaa ugu aqoonta badnaa ugu khibradda badnaa annagana waxaan soo dirsannay kuweennina ugu fiicnaa yaan soo dirsannay muddo hal sano ah ayay ka shaqaynayeen waxaan ka hadlayaa waa markii aan ka soo noqonnay London Conference yaan bilownay guddigaas inuu howlgalo Nairobi ku shiraan Jabuuti ku shiraan dowlad goboleedyada meelaha ku shiraan xamar bay ku shiraan waxay keeneen waxaan u dirnay 4 ajenda yaan u dirnay politics ay ku jirto qof iyo cod anigu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday waxay yihiin inaan wax idin kugu sheego inclusive politicsku oo ah doorashada loo dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doonno sida dastuurku qabo waxaa ku jiray khayraad qaybsi dastuurka reviewgiisa ku jiray waxaa ku jiray garsoor ayaa ku jiray shaqadii ay qabteen miraheedii waxay soo dhammaatay laba ajenda June 2018 annagoo ku wada qanacsan iyo waxay noo keeneen qorshihii doorashada qaabkii lagu geli lahaa iyo moodalkii iyo sidii aan khayraadka u qaybsan lahayn macnaheedu waxay tahay waxaan bilownay maalintii aan nimid xukunkaan bilownay in dalka aan u diyaarino election soo socda direct election ama election toos ah oo qof iyo cod ah meeshaas way meesha wax ka bilowdeen annagoo wada soconna oo raali isaga ah oo ku qanacsan oo weliba ku faanayna inaan bilownay processkii waqti aad u horeeya golihii wasiiradu maxaan ku yidhaahdaa sharcigii aan keennay golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen waxay u gudbiyeen baarlamaanka
sharcigii annagu aan gudbinay maahay baarlamaanku intay fariisteen